waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku taalay degmada Boondheere eriyada Juba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqeyn jireen. Muddo laga joogo 6 sano 2018 ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo ilaa hadda ayay soo socotay digniintii ugu dambeysay maanta ku ekaat oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhalinyarada haweenka muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ku ilmo korsaday balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqeysa ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana ogolaaday inay goobtii baneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeeggii bulshada ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha indhargaradka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo insha allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhowr 10 sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr 10 sano ama muddo dhowr 20 sano ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii kasii weynaanayo bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaareynaa bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toosa u la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toosana wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii keliya ay ka harsantahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddana ka hadli doonto insha allah annagii wasaaraddu wada soconana maalinka lagax dhigaayo waa arki doontaan haddii aad leedmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalin inaan mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aana buuq la'aana oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntaani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso dadka gaarka ah degnaana ay intay kasoo faa'iidi karaan kasoo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqeynayana si toosa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato aada u mahadsantihiin.